waxaan mawduucan kaga hadli doonaa dabeecadaha dadka aamusan ee xidhxidhan bulshadana aan dhex gelin. dabeecadda waxaa loo yaqaanaa afgaabnida, afka qalaadna waxaa lagu idhaahdaa introversion. ma ahan cudur ama cillad u baahan in la daaweeyo. waa dabeecad ka mid ah dabeecadaha ilaahay ku abuuray bini aadamka, laakiin dad badan aysan aqoon u lahayn fahmidda iyo la dhaqanka dadka leh dabeecaddan. sidaa darteed waxaan si kooban uga hadli doonaa sida aad ku garan lahayd dabciyada dadkan iyo qaabka ugu habboon ee aad ula dhaqmi lahayd iyo faa'iidada ku jirta la saaxiibkooga ama nolol la wadaagistoodaba. waa maxay dabciga qofka aamusan ee aan bulshada dhex gelin? si loo fahmo dabciyada dadka kala duwan, waxaa muhiim ah in la fahmo qaabka ay u fakaraan dadkaasi ama maskaxdoodu u shaqayso. haddii aad fahamtid qaabka ay u fakaraan, dabciyadooda waad fahmi kartaa. dadkan loo yaqaano introverts markay wax la kulmaan isla markiiba go'aan ma qaataan. waa in waxaas ay maqleen ama ay arkeen la marsiiyo qaybta xusuusta maskaxda, kadibna lasii marsiiyo qaybta qorshaynta maskaxda. kadib ayuu qofku falceliyaa. baynamaa dadka lidkooda ah aysan intaas marin oo wixii la weydiiyo ama ay la kulmaan ay isla markiiba ka falceliyaan. sidaa darteed farqiga labadan qof u dhaxeeya waxaad ka fahmi kartaa jawaabahooga. qofka afka gaaban ma hadal badna, wuuna ka fiirsadaa intuusan hadlin. hadday xusuustiisa soo qabato wax la xidhiidha hadalka lagu yidhi ama wuxuu arkayba, wuxuu falcelintiisa ku saleeyaa xasuustaas. kadibna qaabka ugu habboon oo uu isleeyahay uga jawaab ayay maskaxdiisuna uga jawaabtaa. sidaa darteed mar walba jawaabta uu bixinayo isku mid maahan, waana sababta ay u necab yihiin in su'aal lagu kadiyo iyo in la ogaado qaabkay u fakarayaan. taleefanada horey ugama qabtaan dadka ilaa inay og yihiin sababtaad u soo wacayso mooye, iyagoo qiyaasanaya sababahaad u soo wacayso. inta badanna sax ayay noqotaa qiyaastoodaasi. waxayna ka door bidaan inta badan inay qoraal kugula soo xidhiidhaan maadaamay helayaan wakhti ay ku fakari karaan. haddii aanad ka warhayn dabcigooda waad dhibsanaysaa, iyaguna way ku dhibsanayaan. inkastoo markaad talo ka heshid aad la yaabaysid xikmadda ku dheehan talooyinkooga, ileen waa wax maantoo dhan laga soo fikirayay oo meelo badan laga eegay. waxaa intaasii dheer in fikirkaas iyo falanqayntaas ay u baahan tahay meel aan buuq lahayn oo deggan. waana sababta keentay inay ka helaan kelinimada. waxayna aada u necab yihiin buuqa iyo fagaaraha bulshadu isugu timaado. haddii lagu qasbo inay tagaan xafladaha waxay la soo laabtaan diiqad iyo madax xanuun inta badan. waxayna xiiseeyaan howlaha badanaa la qabto markii keli la yahay, sida wax qorista, farshaxanka, naqshad dejinta, injineernimada, wax alifidda. sidaa awgeed dadka howlahaas ku takhasusay badankoogu waa dad dabcigan afgaabnida leh iyo xidhxidhnaanshaha. sababtoo ah markay kali yihiin ayuu wax soo saarkoogu badan yahay. markay shaqo ku jiraan waxay xiiseeyaan wax akhriska, wax daawashada, isticmaalka kombiyuutarka, xidhiidhka internetka, xoolo raaca iyo kalluumaysiga. inta badan waxay dadkan kaga dhegan tahay noloshii hore ee dabiiciga ahayd, sida in xoolo la raaco, beero la qoto, baadiyaha lagu noolaado. sidee loola dhaqmaa dadka dabcigan leh haddaba? si aad u ogaatid qaabka ugu habboon ee dadkan aad kula dhaqmi kartid, waa inaad iska ilaalisaa khaladaadka badanaa bulshadu ka aaminsan tahay, sida inaad si dhaqso ah isku barataan oo qofkani uu kuu furfurmo oo kalsooni ay timaado. wakhti ayay qaadataa, laakiin markaad kalsooni ka hesho dadka dabcigan leh si fiican ayaa la isku fahmaa, wayna kuu hagar baxaan dadkani. laakiin haddii aad kalsoonidaas ku ciyaartid, waxaa laga yaabaa in xidhiidhka ay kuu jaraan oo aysan dib dambe kuula hadlin. wayna ku adag tahay in mar kale ay ku aaminaan, ilaan kalsoonidii ay ku siiyeen ayaad burburisee. waxaa kaloo dabcigaa lagu qaldaa xishoodka, laakiin kalinimada ayay xiiseeyaan. wayna ka fogaadaan meelaha bulshadu ku badan tahay. laakiin qofka xishoodka badan wuu ka cabsadaa bulshada iyo isu soo baxa. meel fagaare ahna kama hadli karo qofka xishoodka badan. laakiin dadka afka gaaban way ka hadli karaan meel la wada joogo oo fagaare ah. laakiin waa inay ku soo talagaleen oo ay ka soo baaraandegeen hadalkooda iyo waxay ku hadli lahaayeen. sidoo kale hadalkooguna ma badna. in hadalka kadibna su'aalo la weydiiyo ma jecla dadkani. waxaa kaloo dabcigan lagu qaldaa niyad jabka iyo murugada. dadka afka gaaban ma ahan dad niyad jabsan, inkastoo ay u muuqdaan dad xanaaqsan maadaama aysan hadal badnayn. faraka ciyaarka iyo faduulintana
aad ayay u necab yihiin, laakiin haddii aad isku kalsoon tihiin way kaa qoslin karaan, wayna kula ciyaarayaan. waxaa kaloo dabcigan lagu qaldaa isla weynida, sababtoo ah maadaama ay necab yihiin hadalka badan. sidoo kale booqashada kadiska ah way necab yihiin, waxay xiiseeyaan la sheekaysiga dadka waaweyn iyo ka baaqashada martiqaadka, in loo arko inay kibir badan yihiin oo ay dadka iskala wen yihiin. taasina waa qalad badanaa lagu dhaco. waxaa kaloo dadkan loo maleeyaa inay fahmad yar yihiin markay shaqo ama waxbarasho ku cusub yihiin, sababtuna waa culays dhinaca la qabsashada ah. laakiin markay la qabsadaan aad ayay ugu fiican yihiin shaqooyinkooga iyo waxbarashadaba. waana dad si dhaqso ah loo dallacsiiyo. dadka ay u shaqeeyaan way ka helaan dadka noocaan ah, maadaama wax shaqada ka baxsan aysan iskugu imanayn. waxaa kaloo dadkan lagu qaldaa inay yihiin dad maahsan, maadaama ay yihiin dad ku dheereeya fakarka amaba fikirka iyo khayaalka. badanaa gees ayay uga baxaan dadka ay ku dhex jiraan. tusaale ahaan, hadday gaadhi soo raacaan ma jecla inay kuraasta dhexe fadhiistaan, dhinacyada ayay jecel yihiin. weliba hadday daaqad ku aadan tahay ama kursiga hore ee shidhka ay heli karaan, aad ayay u jecel yihiin. shidhka hore hadday waayaanna waxay ka doorbidaan halka ugu dambaysa baska amaba baabuurka inay fadhiistaan, si ay buuqa dadka iyo sawaxanka uga fogaadaan. waxaa kaloo dadkan loo malayaa inay caajis badan yihiin oo ay nacasiin yihiin, sababtoo ah markay dad la joogaan ma lahan firfircooni muuqata oo maskaxda ayay aad uga shaqaysiiyaan iyagoo kolba dhinac u rogaya. waxaa kaloo dadkan lagu qaldaa inay yihiin dad aan jeclayn mutadawacnimada ama hogaaminta. taasina waa khalad kale, sababtoo ah ma jecla inay isa soo sharaxaan ama ay soo muuqdaan. lagama yaabo haddii su-aal la weydiiyo inay si deg deg ah farta taagaan, ilaa in iyaga farta lagu fiiqo mooye. haddii howl u baahan hogaamin loo xidh saaro, way ku fiican yihiin inay dadka isku wadaan oo ay kala maamulaan, go'aamadooduna aysan badanaa ku soo laaban. waxaa kaloo dadkan lagu tilmaamaa dulqaad la'aan, sababtoo ah waxay necab yihiin wax sugidda, waxayna jecel yihiin wax walba wakhtigii la filayay inay ku helaan. tusaale, haddii aad la ballantid oo aad ku soo daahdid, aad ayay u dhibsadaan, laakiin howlaha ay hayaan iyo wixii dhibaato ah ee soo wajaha way u dulqaadan karaan. waxaa kaloo dadkan lagu tilmaamaa xagjirnimo, qallafsanaan iyo ad adayg, sababtoo ah ma jecla dadkan inay xafladaha tagaan, sawaxanka iyo muusikada, balwadda, fadhi ku-dirirka, siyaasadda iyo ka qaybgalkeeda intaba ma jecla. sidaa darteed waxaa loogu yeedhaa magacyo ay ka mid yihiin suufi, doqon, nacas intaba. haddaba haddaynu ka hadalno faa'iidada la saaxiibka dadka dabcigan leh, waxaad ka heli kartaa talooyin wax ku ool ah, khaasatan markaad rabtid in aad gaadhid go'aan kugu adag, sababtoo ah waa dad ku dheereeya falanqaynta, maadaama wax walba ay samaynayaan ay jecel yihiin inay ka fakaraan, ayna sii qorsheeyaan, iyagoo si dhaqso ah u dareemi kara waxyaabo badanaa aan kuu muuqan adiga, sida dhaqanka qofka iyo xaaladda aad ku dhaqaaqi rabtid iyo falkaad doonaysid inaad samayso. halkaas ayay ka qiyaas qaadanayaan. siday u necab yihiin in loogu xadgudbo, lagama yaabo inay ku dulmiyaan ama wejiga ay kuu beddelaan ama dabci aadan ku aqoon inay kuula soo baxaan. laba wajiilanimadana aad ayay u necab yihiin. haddii aad kalsooni isku qabtaan, waa dad aan sirta faafin, maadaama ay iyagu aysan jeclayn in sirtooda la ogaado. xitaa qorshahooga mustaqbalka in laga hor dhaco oo la ogaado ma jecla. haddii la ogaadana waxay u arkayaan in ay fashilmeen. qorshahoogii mustaqbalka ay ka damacsanaayeenna si deg deg ah ayay u beddelayaan. inta badan waa dad waqti kuu heli kara. hadday shaqo aadaan ama iskuul ay tagaan, markay hawshooda soo dhammaystaan, lagama yaabo in meel aan guriga ahayn ay ku leexdaan, ilaa inay dan qasab ah ku soo baxda mooye. waa dad aan buuqa jeclayn iyo isqabqabsiga, waxayna ka doorbidaan inay ka aamusaan. haddii adiguna aad sidaa tahay, waad isdabci keenaysaan dadkan. qiimo uma yeelaan waxa dadka kale ay ka aaminsan yihiin, iyaguna kama helaan falanqaynta dabciyada dadka kale, muuqaalka iyo labiska dadka kale. waxaa muhiim u ah siday iyagu isku arkaan ama ku faraxsan yihiin. tusaale ahaan, dharka ay xidhanayaan kama fiiriyaan dhaldhalaalka iyo quruxda iyo soo jiidashada dadka kale. waxa keliya ee ay dharka ka eegaan inay iyagu ku faraxsan yihiin, islamarkaana raaxo ay ku dareemayaan. haddii aad isku dhacdaan, lagama yaabo inuu kula tirsado. haddii ay dood idin dhex marto oo aad kala rayi duwanaataan, lagama yaabo inuu ku caayo ama kugu xadgudbo.
waa dad jecel inay ku dhegaystaan, wayna xiiseeyaan in aad u sheekaysid. haddii dhibaato ay ku haysato, waa dad ay habboon tahay inaad la sheekaysatid, sababtoo ah way ku dhegaysanayaan, talena waad ka helaysaa. hadalkaagana badanaa lama wadaagi doonaan qof kale. waa dad isku taxalluujiya inay isku filnaadaan, ma jeclo inay culays saaraan dadka kale. hadday xanuunsadaan ma sheegaan xanuunkooga. waxay aaminsan yihiin inay wax kasta xallisan karaan iyagoo Ilaahay kaashanaya. marka haddii aad tahay qof neceb calaacalka iyo waxweydiinta, lagama yaabo dadka dabeecadaha leh in aad isku dhacdaan. boqolkiiba boqolna waad isfahmaysaan. waa dad saaxiibadood iyagu doorta ee aan iyaga la dooran, aadna u jecel inay helaan dad fahansan dabcigooda. waa dad si sahlan looga farxin karo. uma baahnid in aad isdhiibtid si aad uga farxasid. uma baahnid inaad maqaayad geysid ama hoteel si aad uga farxisid. waxaa ku filan inaad u soo hadiyeysid buug xiiso leh ama meel cidlo ah wada fadhiisataan oo dadku ay ku yar yihiin si aad u sheekaysataan. waa dad neceb isku dirka, beenta, xanta iyo inay dadka u kala warqaadaan. sidaa darteed inay ku xantaan lagama yaabo ilaa inuu leeyahay saaxiib khaas ah oo isagoo kale ah mooye. waxyaabaha ugu muhiimsan ay saaxiibka ku doortaan waa inuusan beenaale ahayn ama isdabamaris aqoonin. haddii ay intaas kuga arkaan, waxay dareemayaan in aan lagugu kalsoonaan karin oo aad tahay qof beenaale ah oo isdabamaris badin. go-aan hoosena way kaa qaadanayaan iyagoo aan kuu sheegin, islamarkaana aan ku dareensiinin. saas ay tahayna waxay jecel yihiin inay nolosha la wadaagaan qof furfuran oo bulshaawi ah, laakiin dabcigooga fahmi kara. hadday labadaas qof ishelaan, way dhib badan tahay in la kala dhex galo. dadkuna way la yaabaan oo waxay yidhaahdaan, maxaa labadan isku keenay? sideesay isku fahmaan? ninka miyay sixirtay? miyuu sixray? intaasi waa waxyaabaha ay bulshadu ka yidhaahdaan. haddaba mowduucan wuxuu khuseeyaa dadka isku arka dabeecadahan oo idil. haddii aad isku aragtay qayb ka mid ah dabeecadaha, waxaad gelaysaa kooxda loo yaqaano ambiverts. haddii aad leedahay dabeecadahan lidkooda ama mowduucan aad dhibsatay, waxaad gelaysaa kooxda loo yaqaano extroverts. maalin kale ayaan idinla wadaagi doonaa insha allah haddii Ilaahay idmo. guntii iyo gabagabadii, bini aadamku isku dabci maahan, alle ayaana sidaan u kala duway. laakiin waxaa muhiim ah in aad aqoon u leedahay dabcigaaga iyo dabciga asxaabtaada, iyo sida aad ula dhaqmi lahayd adigoo aan la imaan wax xadgudub ah. si kastaba ahaatee, kuwo kalena waan idiin soo bandhigi doonaa. hadafka mowduucyadan waa in bulshadu isfahanto, qof walbana waxtarkiisa iyo waxgalkiisa la garawsado, oo aan loo arkin inay wax ka qaldan yihiin. qofkii aad isku dabci noqon weysaanna, waa laga yaabaa dabeecadaha halkan ku xusan in dadka qaar ay dhibsadaan. laakiin ogow, adiguna dabci kale ayaad leedahay, oo in aad isfahantid laguna fahmo ayaad u baahan tahay. hadafku waa wada noolaansho ixtiraam ku dhisan. aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.